madaxweynaha xilka ka sii degayay Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku soo dhaweeyay maanta xarunta filo Soomaaliya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraal lagu daabacay filo Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha xafiiska joogay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kulan booqashay Islaana uu maanta madaxtooyada qaranka kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaas oo 15-kii bishan loo doortay madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya kulanka ayaa labada madaxweyne waxay iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa geeddi-socodka dowlad-dhisidda Soomaaliya iyo dardargelinta dadaalladii horumarineed ee dalka ka socday 5 sano ee lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale ugu hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka madaxweynaha 10-aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo waa la uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay waxuna shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub Farmaajo ayaa la filayaa inuu magacaabo guddiga qabanqaabada xilwareejinta madaxweynaha isagoo uu guddigaasi fari doonay inay si degdeg ah u diyaariyaan munaasabadda xilwareejinta maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha May sanadka 2022 waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan salaan iyo booqasho ah ku wada qaatay madaxweynaha xafiiska jooga mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeynba waxay labada madaxweyne iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaallada dib u dhiska dalkeenna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambalyeeyay walaalkiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isagoo alle uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus waxaa madaxweyne Farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay madaxweyne Farmaajo dadaalladii horumarineed ee uu geliyay dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciise waxaana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan madaxtooyada qaranka ayaa dhanka kale u gudoontay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dambaallo hambalye ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii 15-kii bishan ku qabsoontay caasimadda dalkeena ee Muqdisho dambaallada dalalka aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay waxay ku salaysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay kaas oo ku dhisan iskaashi iyo wax wada qabsi Farmaajo ayaa habeen kor looga adkaaday doorasho wareegii 3-aad la isla gaaray oo ka dhacday teendada afisiyooniyada uu ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horeeyay xukunka dib loogu doorto u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena